Wadamada gartay gobanimada yadaakar waaqsaday xornimo inaan gaaro gooyay Dayday kastay guushayada jacayl Abal kunahban gaaro gohaya Abal kunahban kunahban Abal kunahban gaaro gohaya Wadamada gartay gobanimada yadaakar waaqsaday xornimo inaan gaaro gooyay Dayday kastay guushayada jacayl Abal kunahban gaaro gohaya Abal kunahban kunahban Abal kunahban gaaro gohaya Mid ku gaasiro guushada nicay Kunta hooseeyo gudkan kala socda garab iyo xigaal gacalay gudago dibax kiikan iyo kii galaday ogaay Dahab Shiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub Abka Dahab Shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayaa adeega e-Dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahab Shiil ee dunida dhexdeeda Dahab Shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed